صباحدي وزارد عافيمات كجمهورية دا سومالي لانو كسحيحنا وزير كوزارد داسي دكتر حسن اسماعيل يوسف و وزير كوزارد داسي ايا ورسا حافظيت كني وچدد يسوا حيا هيد مامول دا جين لغو سمين يي دمان بحر رومها كلدوان اي وزارد دهور مريت عافيمات كسومالي لان سي كرلوغو قادو ودا شقين تا وزارد داسي اي ديري قلين تا دمان بشنقالها كلدوان اي وزارد عافيمات كا اي قبل دا دلكا warsaxaafadeedka ayaa waxa uu dhignaa sidani ku isku duwayaasha wasaaradaha caafimaadka ku agaasimayaasha isbitaalada dalka og agaasimayaasha isbitaalada degmooyinka madaxa xarumaha caafimaadka degmooyinka gobolada kala duwan ee dalka agaasimayaasha waaxaha wasaaradaha horumarinta caafimaadka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan dhamaantoodba wargelinaynaa in wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta laga bilaabo ay wareegto maamul daadajina soo saartay taasi oo kor loogu qaadayo wada shaqeyntii wasaaradda iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolada dalka wareegtada wasiirku soo saaray ayaa waxay u dhignay sidani maadaama ay maamul daadajinta dawladdu ay tahay siyaasadii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan farayna dhammaan ba mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka in ay tix galiyaan warsaxaafadeedkani oo u dhignaa sidani waxaana magacaabista wasaaradaha horumarinta caafimaadka ee degmooyinka loo marayaa sidani agaasimayaasha isbitaalada degmooyinka waxaa soo magacaabi doona isku duwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka ee gobolada dalka madaxa caafimaadka degmooyinka waxaa soo magacaabaya isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolada dalka mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee hoos yimaada isku duwayaashana waxaa soo magacaabi doona isla isku duwaha wasaaradda caafimaadka mas'uuliyiinta kale ee isbitaalada guud ee gobolada dalka waxaa soo magacaabi doona mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda caafimaadka wareegtadani waxay dhaqan gali doontaa 1 bisha Oktoobar 2018 sida warsaxaafadeedkani lagu xusay warsaxaafadeedkani oo ku saxeexna wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf.